وحان لها هاي كلمية وحو ناقور واي إلا يسيدا رير باريغان إلا هدان جل مدعو بادلي رير صول وحاي قبان باهي قارة أرين تهان نبت قلية داك هذا الشيب أرين أنا قانا أدنو حانو جنة يسوي إسبدال هورمر أو خير قبا أو دالكو كو هورمرو أيو وداني ودا magalada laascanood ee xarunta gobolka sool waxaa soo dhaweyn diirran loogu sameeyay wafdi uu hoggaaminayo murashaxa madaxweynaha ee xisbiga wadani abdirahmaan abdullahi irro iyo gudoomiyaha xisbiga xirsi caaji xali warsame meesiga xoolaha kan ugu qiimaha badan deegaanadan ee geela caanihiisa xoor kale ayaa lagu qabtay wafdida ugu horeyna intaasii kadibna socod ayay ku soo mareen wafdidu sharciyada magaalada laascanood iyadoo shacabkuna ay ruxayeen caleemo qoyan aqliga wacane karaamo watiyo wagar cilmi loo waqtigu la socdaa waa wadani waa wadani isbiga wadani waa wadani isbiga wadani aqliga wacane waxaa la isugu soo biyo shubtay ugu dambeyn xarunta dhexe ee xisbigu ku leeyahay magaalada laascanooda mas-uuliyiinta xisbiga ee heer gobol ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedka safarka madaxda ugu sareysa xisbiga wadani hadda wadani wada yihiin ayaanu ku soo dhaweynaynaa guddoomiye iyo musharax madaxweyne waxaanu idiin caddaynaynaa oo run ah oo aan been ahayn oo aan faan ahayn reer sool waxay qabaan baahi gaar ah oo ah nabadgelyo xumo baahida gaarka ee dadka indhahala iyo lugahala ay qaban jireen baanu qabnaa maalin iyo labo iyo saddex waa nagu adag tahay haddaan isbeddel dhicin waanu idin soo dhowaynaynaa wixii kale mahadnaqad noo jeedinaysaanna waa noo jeedinaysaan wixii kale hawlana waynu ka wada hadlaynaa innagoo aad isu xog waraysanaynaa waxaan leeyahay kulmiya wuxuu noo quuri waayey inay sida reer barigana yidhaahdaan jil madow baa dilay habeen walbani baa nalaga dilaa bilaysku kama hadlo arrimaha guduhu kama hadlaan cid kale kama hadasho qolyaha annagoo xaggaa joogoo dadka ugu hadalka badan oo cid walba u jawaabaa kama hadlaan waxa weeye baahi gaaraannu qabnaa isbeddel degdegana waa rabnaa ugu dambeyn guddoomiyaha xisbiga xirsi xaaji cali warsame iyo murashaxa madaxweynaha ee xisbiga cabdiraxmaan cabdilaahi ciro ayaa darin hadlay iyagoo ka daran celiyey soo dhaweynta ay bulshada reer laascanood u sameeyeen faahfaahin kalena ka bixiyey ujeedka safarka ay halkan ku yimaadeen dadka idin leynaya dhibta laydinka qabto ayaa wadani wadaa insha allahu tacaala wadani wuxuu wadaa isbeddel horumar buu wadaa oo dalku ku horumaro isbeddel horumar oo dalku ku horumaro ayaa wadani wadaa insha allahu tacaala oo baahiyaha jira wax laga qabto isbeddel horumar oo khayr qaba oo dalku ku horumaro ayuu wadani wadaa insha allahu tacaala waa idinla fadhiisanaynaa duruufiina iyo baahiina waa dhegaysanaynaa wixii wax laga qaban karana haddii alla ka dhigo marka dowladnimo la gaadho insha allah waa ka qabanaynaa maantana idinkaa laydin baayo codkiina loo baahan yahay gobolka sool degmada laascanood dhammaan shacbiga waanu idiin mahadnaqaynaa sida noo soo dhaweyseen iyo waqtiga badanaa ku bixiseen inaad soo dhaweysaan waxaynu isugu tegi doonaa howlka howlkiinu ku wada hadli doonaa laakiin waxaan idiin sheegayaa uun arrintaa nabadgelyada ka hadasheen arrin annagana aad noo xanuujinaysa weeye insha allaahu isbeddel khayr qaba iman doono dhowaan arrintaana waxba laga qabanayaa waxa ugu horreeya wax ka qabanay noqon doonta wax badan baanu dib u eegi doonaa oo uu ka mid yahay allah u naxariiste heshiiskii khaatimo ee cali khaliif cabdifatax maxamed cabditalif shirka horyaal laascanood ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.